madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed ayaa uga mahadcelyay xildhibaanada golaha shacabka kalsoonisiinta iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rabl oo uu xilka u magacaabay 17-kii bishaani. madaxweynaha oo la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo ceshay ra-iisul wasaare rable ayaa kula dardaarmay in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka soo shaqaysa jadidiilada ay ku qabaan shacabka soomaaliyeed. kursiga madaxweynaha ee kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha kadib xildhibaanada golaha shacabka waxa ay yeesheen kulan kale oo gaar oo ay codka kalsoonida ku siiyeen iyadoo codeynta uu dibajood ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, waxayna xildhibaanada cod buuxa ku ansixeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rable. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulankii labaad ee golaha shacabka oo uu ku soo biiray waxa uu goobjoog ka ahaa xasaanisiinta ra-iisul wasaaraha cusub maxamed xuseen rable oo xilka uu u dheeriyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan baashe yuusuf axmed. marka hore allah mahadle oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano kulankan, waxaan rabaa inaan ka iraahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. ujeedka kulankan ama ajendaha wuxuu yahay codsii aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban maxamed xuseen rable inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. mudane maxamed xuseen rable waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoonyahan ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu ilaah yiraahdo. waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa la wixan ka shaqaynaynay hore u wadi karta. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. waa mahadsantihin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay. waxaan u yeeraynaa madaxweynaha sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. sidaas darteed aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen. waxaan rajaynayaa insha allah qaybtii hore weytan qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah haduu la yidhaahdo. waana mahadsantihiin mar kale. muuse maxamuud ciiso, star tv, muqdisho.